guddida beesha garxajis ayaa shir jiraad ku qabtay xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa, waxaana ay ka jawaabeen hadallo ka soo yeeray taliyaha guud ee ciidanka qaranka Soomaaliland. Sidoo kale waxay sheegeen in gabi ahaanba wadahadaladii u dhexeeyay xukuumadda Soomaaliland iyo jabhadda Colonel Cari ay gabi ahaan ka baxeen. Ugu horeyna waxaa warfadiyeen ka la hadlay Suldaan Axmed Cismaan Cadde Guddid. Shalay waxaa soo baxay nin ku hadlaya afka madaxweynaha, waayo ciidan qaran waxa ugu sareeya taliyaha ciidanka ugu sareeya waa madaxweynaha. Madaxweynuhun ogeyn taani ma hadli karo afkii madaxweynuhu ku hadlo. Madaxweynuhu intaanaan isaga iman nabadii aanu la sugaynay jawadu hawadu noo soo mariyay jawaabtii, oo maxay noqotay isagoo madaxweynaha qofaan maxkamad la keenin inuu yidhaa waa dil u xukumo bulshada oo dhan uu maqashiyo, bal qodhii xarim mas-uul darada ayaga waa mas-uuliyad darro, waa qeyr al-mas-uulnimo. Markuu hoggaamiyahaagu caynkaa noqdana amarkiisa lama qaato. Waxaan leeyahay bulshada reer Soomaaliland, afka nuuxtaani ku hadla waa afkii madaxweynuhu ku hadlay. Madaxweynaheenu markuu sidaa u hadlo ee wixii loo igmaday uu ka baydho, inana waynu ku diidnay. War soo saamaha waynu diidnay, mana aqbalayno, wax la qaadan karana ma. Adu maxkamad ma tid, madaxweynaha lagu igmaday. Ummadda isku haynteeda iyo isku ilaalinteeda iyo isku dhowrkeeda lagu igmaday, kala irdheynteeda iyo kala kaxaynteeda markaad la timaado oo cagiskii intii lagu igmadaya waanu ku diidnay, kuguna aqbali mayno, kamanaan aqbalin. Waxaan ugu baaqayaa Soomaaliland, Soomaalilandi qoriga xabadii unbaanay ka bixin halka maanta maxay ay dhawaaq halkaa ka baxay. In badanna waynu waan baaqayna waa hadlayn. Buurta gacan libaax baanu ka hadalay, dhul badan oo kalaanu ka hadalay, war nabadda dalka hala daba qabatay. Maanta dalkaasu meel xunba ku socdaa baanu mar walba ku baaqayna. War dal iyo dowlad la wada leeyahay, dowlad la wada leeyahay oo dalkan hogaamisa hala maxayday hala ha noqoto baanu ka hadlaynay. In badan baa Soomaaliland ay ka dhagay adeegaysay, maantii halkii u dambeysay taaganta, halkii u dambeysay maanta taagantay. Waxaan leeyahay waxaan ugu baaqayaa Soomaaliland oo salaadiintu kow ka tahay oo waxgaradku kow ka yahay oo codka soo danaynaysa ay ku jirto, si degdega shir qaran waa in la isugu yimaadaa si Soomaaliland looga badbaadiyo halkay maanta marayso qorigu xabadiisa intaanay afka ka bixin. Hadduu dagaal bilaabmo sida maanta loo dhigay, ilaan dagaal baa lagu dhawaaqay, baa lagu dhawaaqo Soomaaliland waa la kala diro, halkii u dambeysay bay gaadhay. Waxa weeye shir degdeg ah la isugu yimaado, Soomaaliland hala dabaqabateeyo intay dabaqabatada leedahay. Halka ninkaas shalayto afka uu ku hadlay ma ahayn afku isagu leeyahay, waa afkii madaxweynaha, waa hadal madaxtooyada ka soo baxay. Waxaanu ognahay inuu yahay hadalkaasi hadal madaxtooyada ka soo baxay. Waxaanu ognahay oo kale in uu yahay hadalkaasi kii 49-kii madaxweynaha dalku uu yidhi aniga wax dili kara duco qaadan maayo, waa kii kiisii sida ay u yidhaahdeen ee dadku arkayo. Haddaanu anagu beesha nahay ama reer Soomaaliland wixii danaynaya Soomaaliland ay aanu nahay, waxaanu leenahay waa kii kiisii. Waxay Soomaalidu tiraahdaa bakayro haddaan kambadhul kugu xumayn annakada loobiguma xuma, sidaa aa u tiraahdeen baanu idin la qaadan. Ciddii reer Soomaaliland ee xumaantaa diidan haddaan nahay beesha garxajis waynu isu imanaynaa, baran baanu tegaynaa, taleex baanu tegaynaa, laascanood baanu tegaynaa, buuhood baanu tegaynaa, awdal baanu tegaynaa, selal baanu tegaynaa. Haddaan nahay beesha garxajis, cid wal oo tabasho qabta oo xumaanta dalka ka socota aragta waa la hadalnaa, waa tashanaynaa qaranimada dalkan iyo danaha dalkan iyo masiirka dalkan ka wada hadlaynaa. Taasina waa baaq aanu beela u jeedinayno. Waxa weeye waxa yimi carre xukuumadda laba jeer bay gardarro ku weerartay, mar dhowr bay gardarro ku weerartay, waa looga isagoo halkaa iska maraya baa la weeraray, marna buurta tabcaa lagu weeraray annagoo joogna ceregaabo oo saa wada eegayna. Labadii jeer baa annagoo tuuraalo wadnaa, gacmahana waanu ka laabanaynaa, waanu ka qarsanay. Afhayeenka xukuumadda shalayta u hadlayay isagu wuxuu ka hadlayaa waa dembiile, waa la qisaasayaae, mar dambe haddii xukuumaddu soo hadal qaado wixii ka dhacaa iyadaa ka mas-uula. Saacadaa laga bilaabana cidda barbar taagana difaacaysa waa anaga. Waxa weeye
haddii de aad kala dirteen ummada Soomaaliland waxaan leenahay aanu leenahay ogaada nabadgelyo xumada cidda wada inay xukuumadda tahay madaxweynaha dalka uu koow ka yahay waxaan islahayn nimba wixii xajkii mad kordhin baqdin waxaan islahayn madaxweynuhu markuu soo noqdo isagoo xajkii ka yimi oo dadka u dhibrilaya buu imalaya laakiin imika shaki weyn baa nagalay waxaan leenahay madaxweyne wax la inuu gaana ba maxaa ayto dagaalkii ka xumaaday wax la yiri goormay kuugu daray wixii maalintii aan maxay ahayd waxay ugu daray markaan doqon la tashaday oo doqon ciil qaba la tashaday wax lay doqon garanay ciil qabku waa maxay wuxuu yiri wax lay doqon nacas buu yiri wax lay nacas garanay ciil qaba maxay ahayd doqon nacasnimadu waa maxay wixii waa doqon ciil qaba waxaanu leenahay dad ciil qabaad la tashatay madaxweyne arrinkaana Soomaaliland waxa weeye waxaanu leenahay annagu nabadgelyaan wadnay arintaas waxaanu anagu hadaan odayaashinahay qolana waa kuu shalay hadlay anana baaqigii baanunay halka waxaan ummada u sheegaynaa inaan arintaas ceebteeda iyo foolxumadeeda iyo haday dhib keento inaan ciidana kula labaheen xukuumadda anagu waxaan aad u la yaabanahay waan waligaa maqal ciidanka waxa laga ilaaliyaa dagaalka ciidanka dagaalka burburiya ciidan nabad u burburisa anagu waligaa ma arag Cabdiraxmaan Ortogan warar Korea TV magaalada Hargeysa.